مناسبه دان شركه سمتل كوسو بنكتي ده فرقه ساميه ده سمتل بنتلان او كدعدي غرو وها كسو قيب غلي مسؤولين كترسن غلياشه حكومه ده يا بارلمانكا مدحده شركه ده اسكارسينتا سمتل اسمو يك سو قيب غليال كسوداي بلشده قيبه ده كلا دوون مناسبه دان ايا شركه كوسو بنكتي ساميه مالغشي او بلشده اي كو درسن كران شركه ده اسكارسينتا سمتل مرايها سمتل اي بنتلان محمد موسى يمدى حدها بشيل بنتلان عبد الرحمن حاشي ايا فافاهين كبحيي محاكينا مركا انا نحضا كأنو فوريتان كان وحاكينا ما داما لتوغو حلقي شركاتو مريه هذا القران لها اي دميستري هين ادقين الاسكارسين تنوع دوانان هادان اي دميستري هين انفرستراك كادي ايو ديگان ندي اي قاري لهيد ايو ay dhameystiray yihiin in badan la runtii la weydiyay oo dowladaha laftigiisu in badan la weydiyay ayaa maanta 17ka bisha March oo 4 waxa ka dhacay saaxiflad midan mid la mid ah iyo tan baa ka dhacayaan Soomaaliya Muqdisho Hargeysa iyo midan inagu hadda joogno waxaan shirkadda Somtel ku soo dhaweeyneysa dadweynaha reer Puntland inay ka mid noqdaan cidi daneeyneysa inay ka mid noqoto شير كويالاتو استعماشو اول بديل قدو استعماليسي هدي سيكالي او قناعسي ايو فائدة لغا فائدة سنيو انا كم من نغضان هدي عالا يدنو انتا ايان كسو دوينينا ايضا ايان اوفرين فوريتان كان او اه متكاس شيركا فافا انتي سا والهي ستاما فلي او راقير يربان قيبني والهي شيركا ايو وابقول هالكي شير minimum share iska ama share ka u yara la qaadanayo ee la bixinayana waa 20 share ku waa 115 halki share waxaana ugu yar 20 share waxaana ugu badan 1000 share shirkadu daafur kari waa saamiyar oo kamida saamiyada shirkada oo ah 8% ama 108 ayay soo bandhigtay inay dadweynaha u bandhigto waxayna soconayaan muddo yar oo 3 bilood hadii aan la hidmo 3 bilood wixii ka dambeeya wixii kale oo go'aamo iska qaadanayso oo meesheeda laakiin fursada la haysto waa intaas sidoo kale fursadaas waxaan u gaarsiinaynaa dhamaan Puntland meel walba xafiis baan ka furay waa la tagi karaa khaas ahaan xafiisyada shirkadda ayaan hawsha iska horgelinay oo la tagi karaa maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaanu macneeshayada iyo ganacsatada kale ee Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland aanu u soo bandhigno saamiga aanu ka bixin doono shirkadda Somtel Puntland runtii shirkadaasoo hadda qaangaadha maraysa xilligii midheeda la goosan lahaa فيغا عبد الناصر محمود ميري او كم ذي سيمودا دغن كبنتلان ايا سمتل او غم مهد عليي برامج كان يسوى بندكتاي وعنك لو مهد علينا يا معاملك شركة دا سمتل ونوع السميد له فرق حفلدان وايمان تأوفديان تدويناها اني كفا ايديستان ساميدا كنتي وارن مهم gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti wasiirka dowlista hawada iyo garoomada Puntland Ilyas Ismaan Lugator iyo xilibaan Aweys Axmed Sardeeye ayaa bogaadiyay shirkadda isgaarsiinta Somtel hadii wax la wadaago waxba ka soo baxa waxaan maanta mar labaad uga mahadcelinayaa mulkiilaha Dahabshiil iyo Somtel inuu isaguna u daahfuray oo uu jaanis siiyay dadka isaga macaamiisha waa iyo dhammaan dadka danaynayaba inay ganacsigiisa ay maal gashadaan runtii waa aad bay farxad noogu tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda tan Dahabshiil Group ay ku soo bandhigayaan maalgashiga ay ku furayaan Somtel in wax laga yeesho sidaaba in wax la wada yeeshaa waxyaabaha dhaqaaluhu ku koro way ka mid tahay waxyaabaha inuu hadda markhaati kana waxa weeye kambaniyada ugu waaweyn Puntland waa kambaniya la wada leeyahay dadkii waaga maal gashaday waa dadka ugu hodansan ama ugu laabaan Puntland
waxaan soo dhawaynayaa anigu mahadcelinayaa shirkadda Samtel fursadda qaaliga ay siisay shacab weynaha runtii reer Puntland. Waana ku dhiirigelinayaa xaqiiqiyan shirkaddu injineerku mas-uulku markuu noo sharaxayay fursadaha iyo waraaqaha inta ku qoranba waxay ku qornaa amase u muuqata wadaysaane in fursadda ay soo bandhigeen ee sheerka lagu darsanayo ay tahay sheerar runtii dadku ay awoodaan. Wasiirka Xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Puntland Cabdisalaam Xaaji Siciid ayaa munaasabadda soo xiray. Maanta daafurkan ay daafurayso Somtel ama Dahabshiil Group barnaamijkan loogu magacdaray kasoo qaybgalka ama furitaanka in saami maalgashi la siiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, innaguna aynu madashan u fadhino magaalada Garoowe in reer Puntland ay marxaladaas qayb ka noqdaan waxay xaq u leeyihiin oo ay mudan yihiin in aan ku ammaano uguna mahadcelino. Haddii islooginku uu noqday macmiir noqo mulkiile, waxaynala haboon inaynu fursadaas ka faa'iidaysano kuna soo dhawayno gacmo furan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa kaalintan iyo barnaamijkan quruxda badan ay noo soo baldhigeen. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faande, Puntland TV, Garoowe.